horaa loo soconaya reer koonfur galbeed dhiig magaalada dhaqaaqday. Marka kolley aniga beentan iyo barabagaandadan xasan sheekh maxamuud waa ninka kaliya intuu uu baddii soomaaliya gaday haddana aftirtirashaa bilaabay. Waa ninka kaliya hadda raba dagaal inuu ummad geliyo. Ummadda dagaalka maxaad ku gelinaysaa? دمان مدحتو يري توغان مدحتو يري فيلا صوماليا لوغا ارميو اتوبيان باكلو توغا وعاتر سفير كي يبان يري كودينا مقدسو فرديا بل عقل اد حس الشيخ محمودو وريد قف دقرعنا فائدة ماله هاوية قف كي دقرعنا والله بالله تالله فائدة ماله waxa uu ku fakaraya culaya Itoobiya la dagaalamaya Itoobiya cadawgeyga Itoobiya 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 cadawgaaga maxay tahay markii hore in saayidka gurigaaga soo sifee madaxtooyada ay kula joogan xafiiska ra'iisul wasaaraha ay ka shaqeeyaan dhamaan dawladda qaybaha kala duwan ee Itoobiyaanka ku jiraan adigaana keenay de ka haabi maxaad la cabaadi Xasan Barofo maxaad la cabaadi maxaad la cabaadi Soomaaliye Soomaaliye ka Soomaaliye wada ka wala soo weeraray deewiyo difaac ana u taaro la daawnaa dagaal kale aan ku jirnaay hawiyo dabadaabe de difaac ana ma hanaga ka galay hawiyo hawiyo de difaac wadan gaad sheegaysid wadan ma jiree ana dagaal gaar aan ku jirnaa daawnaa daarooda haddana ma dagaal bii karnaa anu ma hanaga galay saaq badiisa gatay wariyareed adduunka waxa ugu xun qof la dulminayo war masaakiintii raxan ee beel ee digir iyo mirifle hawiye waa dulmiyay hawiye waa dad dulmiga isku raaca hawiye waliba waxaa la rabay in dhalinyarada la laayo hadhow la dhahna al-shabaab baa dishay wariyareen war ilaahay wallahi dad nasiib laanuna war dad nasiib laanuna hadaan nahay dulbaante maalinkii koobkan lagu daray oo haddana laga saaro oo lagu daray ilaahay inuu halkaan ugu badbaadinayo waa ogeyn sababtu waxay tahay haddaan muqdisho aadi lahayn haddii ciyaaryahanada iyadu ay dabcan koobka dheeri lahaayeen sida koonfur galbeed loola galay si ka daran waaba la isku qarxinaa dhubaantahay ma jeerteen kaba war budlayna wallahi waa budlayna ilaahay baa jecel SSC-na ilaahay baa jecel sababtu waxay tahay haddaanu xamar ka qayb geli lahayn sida nimankeena reer koonfur galbeed walaalaheena Cali Jabarti loo galay si ka daran baana loo geli lahaa السلام الله عليكم ومدى الصومالية سودة وادة ميلك سادافها دوية كتوكتان الكاني واغاس فيلميس أنا وعاني مسكين كيرا انتنير غاسا وربل سودة وادة كابكي أما هريالكي كسعودي قبل كبنادر يمام القبل ديادة أو اسكو بدلي هريال قبيالة ريسان هريال القبيالة هريال هوية ليف ليف هريال هوية ومدي دمي وليبا أبقالي هبر قدير ومدي حسوق يعني دمينا يعني هريالكي وحون أغضي هريال هبر قدير أبقال reer koonfur galbeed galmudug bay la ciyaareen marka ninka ragga aad ka badisid de maaha inaad lafiisa u soo weerartid adiga isagoo saddex dhimood aad ka qaadatay hadhowna aad war dhiiglay ilaa Cali Kamiin aad baacsatid waliba saraak baabuurti booliska ee la socday ciyaaryahanada reer koonfur galbeed kulligood xabad way ridi kareen ma ridin sababta u ridi waayeen ma taqaana waxay leeyihiin eelayda halalaayo marka meeshan muqdisho la dhaw waxba kama soo naasacada qof alaala qofkii Soomaalinimo jecel qofkii Islaamnimo jecel meeshan xir hawiyey noqotay de xir hawiyey haday noqotay in walba inuu tashaday haydo dhawaariga tag meeshu meel ma aha laakiin meeshan la isku fahan meeshan la isku fahan haday xir hawiyey noqotay in walba gurigiisa ku noqonaya gurigiisa Ilaahay u barakeynaya madaxweyne Cabdi Casiis lafta green waa ku maasanyahay maadaama uu dhahay maadaama ciyaaryahanadii gobolka magaalada Baydhabo la bahdilay maadaama dadkii si xun loola dhaqmay waa inay gobolkooda ku soo laabtaan sida loo soo dhaweeyay ma malaysan kartid heesana u baxaysa inaan garo madaxweyne Cabdi Casiis lafta green waa ku mahadsanyahay maadaama uu dhahay ciyaaryahanada koonfur galbeed waa inay si degdeg ah uga soo baxaan dabcan si degdeg ah waa inay uga soo baxaan madaxweyne Cabdi Casiis lafta green waa ku mahadsanyahay maadaama uu dhahay waa inay si degdeg ah uga soo baxaan magaalada Muqdisho ciyaaryahanada koonfur galbeed ee dhibaatada halista ah loogu geysay gobolka Banaadir kadib markii qabiil lagu faqiiqay galabtii ciyaartu socotay 30 ilaa 60 nin
او هويه او وليبا سليبان يا عير سليبان يا وبدن او هبر جديره باباسكول الله لقلي وليين ما دركتين سوماليين غرون ياري كسوت او باسكول الله لقلي بل اي شيغا الما دريالو بل اي شيغا تا اي شيغا غرون دن او ياري كسوت غرون استاديو مقدشو او باسكول دو دليرا لو قيبين ليهي قف الله قفكي رير كو فرغل بيد اركتين دله wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha reer koonfur galbeed meesha ayaa lagu bahdilay laakiin waa dul qaatay isagu sababta uu dul qaadanay Soomaalinimada ku weynayd laakiin markii dambe ay ciyaarihanadooda sida baahalimada loola dhaqmay ayuu shir jaraa'id qabtay waxa uuna ku dhawaaqay inay kaabka gabi ahaanba ka bixeen waana ku saxan yihiin maadaama kaabka hawiye kaab ay ka bixeen iyaguna ay meel aad isgeeyeen oo dhahayn adeer aanu nin raxan weyn oo digir iyo miriflaan ee laabta ka xarogonaya war waxaan ku leeyahay raxan weyn ee jira oo joogo laabta ka xarogooda nacla sheeydaan ku yaale laabta ka xarogooda oo diida dulinimada diida horgalka diida wax kasto diida horgal ah laakiin anigu waa in la yaabanahay diida waxa tiraada adeer anaku ma weynayn waxaas waxa aad sheegaysid anaku ma nin reer koonfur galbeed waa ku raaci waana ku taageersanay go'aankooda rasmiga ah ay ka gaareen in ay ka baxaan koobka hawiye kaab ee magaalada Muqdisho lagu dhigay hore Budlayn uga baxday hore SSC uga baxday marka kolayde meeshaan lagu ma sii wada jiri karo meel dhimatay weeye meel ku daafada weeye meel dadnimo jirin weeye salaahan magaalada Muqdisho deewal waxa lagu leeyahay maahan anaga iskale maahan unuga iskale abgal oo dam oo bal fiiriya Soomaaliye meel aan daarood ku jirin beelweynta daarood dheenahba male maxaa qurxinaya horta maxaa qurxinaya horyaalka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada daarood bay ahaayeen maadaama daarood geed gaar iska istaagay raxan weyna way ku qaldanayd inay kaabka ka qayb gasho hawiye kaab inuu bila faa'iido yahayna horaan u ogaa hawiye kaabna inuu bila faa'iido yahay horaan u ogaa marka kale aanu waxaan oran lahaa qowda maqashii waxna ha u qaban ilmaade Real horaa loo soconaya reer koonfur galbeed dhig magaalada dhaqaaqday marka kale aniga beentan iyo propagandadan Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka kaliye intuu u badii Soomaaliya gaday haddana after tirasha bilaabay waa ninka kaliye hadda raba dagaal inuu umad galiyo umada dagaalka maxaad ku gelinaysaa dhammaan madaxtooyada joogan madaxtooyada fiila Soomaaliya looga arimiyo Itoobiyaan baa kula jooga waxa tir safiirkaygii baan yiri koodina Muqdisho fadhiyaa bal aqliga aad Xasan Sheekh Maxamuudow waree dhaqof digir cunna faa'iido male hawiye qofkii digir cunna wallahi billahi tallahi faa'iido male waxa uu ku fakarayaa culeeyo Itoobiyaan la dagaalamaya Itoobiya cadawgeyga Itoobiya cadawgaaga maxay tahay markii hore inside-ka gurigaaga soo sifee madaxtooyada ay kula joogaan xafiiska ra'iisul wasaaraha ay ka shaqeeyaan dhammaan dawladda qaybaheeda kala duwan bay Itoobiyaanka ku jiraan adigaana keenay dee ka haabi maxaad la cabaadi Xasan Barofow maxaad la cabaadi Soomaaliye wadanka waa la soo weeraray dee hawiye difaac anaa taarood hadda aanay dagaal kalaan ku jirnay hawiye daba madowe dee difaac anaa maxaa naga ka galay hawiye dee difaac wadankaad sheegaysid wadan ma jire anaa dagaal gaaraan ku jirnaa hadda aanay taarood haddana ma dagaal bi garna anuu maxaa galay saaq badiisa gatay war yareen adduunka waxa ugu xun qof la dulminayo war masaakiintii raxan ee beel digir iyo mirifle hawiye waa dulmiyay hawiye waa dad dulmiga isku raaca hawiye waliba waxaa la rabay in dhalinyarada la laayo hadhow la dhahna Al-Shabaab baa dishay war yareen war ilaahay wallahi dad nasiib laanuna hadaanay dulbaante maalinkii koobkan lagu daray oo haddana laga saaro oo lagu daray ilaahay inuu halkaan nagu badbaadinayo waa ogeyn sababtu waxay tahay haddaan Muqdisho aadi lahayn haddii ciyaaryahanada iyadu ay dabcan koobka dheeri lahaayeen sida koonfur galbeed loola galay si ka daran waaba la isku qarxinaa dhubaantahay ma jeerteenkaba war Budlayna wallahi waa Budlayna ilaahay baa jecel SSC-na ilaahay baa jecel sababtu waxay tahay haddaan xamar ka qayb geli lahayn sida nimankeena reer koonfur galbeed walaalaheena Cali Jabarti loo galay si ka daran baana loo geli lahaa.